halkani waa Arabsiya News waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena xog waran waxaanu noogu martay Sultan Abdalle Dabarkale oo in ka badan 35 sano ahaa mucaarid ka soo horjeeda siyaasadda xukuumadda dalkaasi Djibouti iyo madaxweynayaashii iska kala dambeeyay Alaaw Naxariiste Xasan Guuleed iyo madaxweynaha haatan dalkaasi Djibouti xukuumaa Ismaaciil Umar Geelle siyaasigan ayaa ka mid ahaa aasaasayaashii jabhadii Fruit ee qoomiyadda Anfarta Sultan Abdalle Dabarkale oo xog waran dheer aan la yeelanay ayaa ka waramay mar uu martiqaad ka helay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Alaaw Naxariiste Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal sanadkii 2000 xarigiisii Mingiste iyo saaxiibtinimadii jeelka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed dilal uu sheegay inuu ka badbaaday hayaankiisa taariikheed ee Sultan Abdalle Dabarkale ayaa dhaxalsiisay in loo garan og yahay sirhayaha mandaqada sidoo kale waxa uu iftiimiyay Sultan Abdalle Dabarkale intuu xog warankan ku jiray sababta madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Umar Geelle uu diidan yahay heshiiska dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka socda dalkaasi Djibouti oo ka dhana Soomaaliland arrimahaasi iyo qormooyin kale oo xiiso leh oo ku taxalluqa siro badan oo qarsoon oo uu daaha ka qaaday Sultan Abdalle Dabarkale qaybtiisa koowaad waa tahay waa mar kale iyo barnaamijkeena xog waran waxana marti nagu ah Sultan Abdalle Dabarkale oo ka mid ah siyaasiinta waaweyn ee reer Djibouti isla markaana ka soo jeeda qoomiyadda Anfarta Sultanka ayaa hadda fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska Sultan ku soo dhawow Arabsiya News walaal Cabdishakuur waan ku soo dhowahay waad mahadsan tahay marka hore waxaan madaragtay aan kugu salaamayaa adiga iyo dhegeystayaashaadaba maaragtay dhammaantiinba iyo khasuusan ummadda Soomaaliland iyo dowladdeedaba salaamta muslimka toogu qaalisan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaal waa tahay Sultan Abdalle Dabarkale waa kuma markaad qof aan ku garanayn iyo ummadda afka Soomaali ku hadasha adoo barnaamijyo hore iyo taariikho hore ka sheekeeya haddana intaan ka hore ku maqlin waa kuma ayaad soo oran kartaa horta barasho wanaagsan waad mahadsan tahay khasuusan ma aragtay ummadda Soomaaliyeed hadday noqoto Soomaaliland iyo hadday noqoto Muqdishoba iyo Boosaasaba ma aragtay in badan baa laga yaqaanaa iyo Itoobiyaba iyo Djibouti iyo Eritreaba marka magacaygu waa Abdalle Dabarkale waxaan u dhashay madaragtay xagga aabo qoomiyadda Anfareed ee Djibouti khasuusan madaragtay deegaanka la yiraa Mabla Joorxiga iyo Ubux xagga hooyana waxaan madaragtay aan ka dhashay madaragtay hooyo madaragtay loran jiray magaceeda Caashe Ceeley oo reer Cali Sabiixa ilaahay ha u naxariisto labadooda waalidba way hooyadeen marka hooyo waxay ka soo jeeday qoomiyadda Ciise oo khasuusan la yiraa Fuurlabe yaan madaragtay ka dhashay marka siyaasadahan markaan kuu sheego walaalkeygii Cabdishakuurow anigu siyaasadda madaragtay anoo dhalinyara yaan galay da'daydu waxay ahayd 17 jir sanadku markuu ahaa 1974 waqtigaas oo aan ku noolaa oon hooyaday la noolaa Djibouti xaafadda la yiraa Cartesis waxaan madaragtay aan xogeeyo u ahaa abba madaragtay aan gacanyaraan u ahaa nin la yiraa ilaahay ha u naxariistee Cabdullaahi Ducaale oo ku magac dheeraa Iftiin oo Cartesis galay ninkaas wuxuu ahaa mucaarid weyn buu ahaa mucaarid haliyey buu ahaa oo wuxuu la dhashay ahayd ninkii wasiirkii arrimaha gudaha ee loran jiray ilaahay u naxariistee isaguna uu dhintay Cabduqaadir Ducaale marka qoraalada maratay dowladda Faransiiska ee waqtigaas gumaysigii mucaaradka ku ahaa yaan habeenkii madaragtay markay tahay 12 habeenimo kowda habeenimo labada habeenimo saddexda habeenimo yaan madaragtay gurigiisa ku yaala madaragtay Cartesis oo booyada biyaha ee Djibouti loola garanayo xaafadda Cartesis Fruud Ciisa yaan u tagay qoraaladan ka soo qaaday uu daabacayay waxaan tagay halkaa iyo Avenue 3 halkaabaan madaragtay aan gidaarada ku soo dhejinayay marka qaarkood balaasilaan buu baan tagay oon ku dhejinaynay anakee dhalinyar badan marka waa kaas markaan maaragtay mid aan soo koobo waxaa kaloo jirta maaragtay runtii dalka Djibouti markaan kusoo noqday 1985
ها عبد الله حاجات كسر نقطة حاجات كسر نقطة كسر نقطة باتري فرانس بابا أنا علن كيورتي فرانس بانتري أو فرانس بانماركت علن تي دمارت أنا أنا كده أنا قريب تمارت إن عايمسكا أو كنت خلصي أو أنا كشغلنا يا فرانسيسكا إن سكول كده دوسي هو سنة واحد مارت أنا كده أنا جيبوتي إن سكول كده راشد فوكو إن ورالك يو وعن ذلك جيبوتي كسر نقطة شنو يستدتك شنو يستدتك مركان كسر نقطة ذلك جيبوتي waa markaas reerkii aan ka dhashay ee afareed ee oo waliba khasuusan marka la yiraahdo in afarta madaxda loo yaqaan Djibouti in deegan deegan afraudi afraudiga yaan ka koobanay qabiilka ka dhashay Mahandita waxay marka ay ka doorbideen inay doortaan madaxda inaan noqdo xildhibaanka madaxda in xisbiga marka talada dalka hayay ee RBB ga leena xisbiga baan galay waxaan ku soo baxay inaan noqdo xildhibaan in reerkaas in afraudiga matala Djibouti laakiin waa shan istaatiga ka taariikhdu waa shan istaatinkii waa shan istaatinkii marka aan ka soo baxay Ismaaciil Cudur Geelle iyo Xasan Guuleed yaa la iga saaray inaan madalta aan noqdo in wakiilki maartay reerkaas ee gobolkaas Tajuure Mabla afraudiga inaan noqdo xildhibaan kooga Xasan Guuleed ba amarkaana bixiyay oo Ismaaciil madalta uu qalinka ku dhuftay oo maxay kugu diidanayeen maxay kugu diidanayeen waxa la igu diiday walaal wax kale ma aha ee maskaxdeeda iyo garashadeeda in waana mid oo taariikhda Djibouti waxaan ahay ninka kali haatay ee taliska Djibouti oo u soo bandhigay in qabiilka Ciise oo reerkan ka dhashay xagga hooyo ee Fuur Labe iyo qabiilka Cafreed oo wala socda inay dhamaantood isugu yimaadeen xaafadda la yiraahdo Cartesis in meesha uu maartay xafiiska kula maartay xisbigaas RBB-ga oo loo yaqaan Annex Cartesis halkaas yaan ku jiray in gudoomiyaha maartay in xisbigaas Cartesisna wuxuu ahaa nin maartay abtigay oo looran jiray maartay oo wasiirha in Miguel ha Miguel looran jiray oo imika France ku nool yaa gudoomiye ka ahaa anaguna isagana maartay waan la shaqeyn jiray marka halkaas waxa ay miday Ciise Furlabey oo xagga hooyo ka socda iyo Cafarti oo xagga aba ka socda oo suldaanadoodii yaa imiday oo qoraalkii aan ku noqonayo xildhibaanimada yaa loo geeyay wax aan waligaa Djibouti ka dhicin taasna Xasan Guuleed fajac iyo farkig bay ku noqotay Ismaaciil Cudur Geelle fajac bay ku noqotay sidee ku dhacdeen maartay wiilka heeray dhalinyarta yaa inuu madaragtay Ciise iyo Cafariye koys wata oy Xasan Guuleed ay ka raadaan ninkaaba noo noqonaya xildhibaan ama keentay inuu maarka talisku maarku ka boodo halkaaba in dhibaatooyadu ka bilaabantay waa tahay Abdalla kadib markaan ku socdaalo raaliya waxaan ka soo baxay anoo maaras halkaas in dhinaca baa mushtarka u galay in kadibna madaragtay in siyaasadii maartay aan dhinac iska dhigay oo baa mushtar markaas aan restaurant aan ka furay madatay Avenue 13 meesha la yiraahdo Hotel Djibouti ka soo horjeeda oo loo jeeday madatay Watergate oo restaurant kaas aan u bixiyay midnimo in Katino Alwaaxida waa obrigas waa weyn waa 87 marka 87 markaan restaurant ka furay oo habeen walba ii buuxay oo gaari muslim bay imanayeen dhibaato timiday oo meesha baan laga xiray oo waxa la maartay laga hor joogsaday inaan lacag yeesho oo aan maartay markaan oo khatar aan ku noqdo taliska Djibouti taa markay dhacday 1988 si walba aan sameeyay ee meeshii laga xiray kadib waa markaan goosanayo ee u baxayo maartay halka iyo taliski Maxamed Siyaad Bare oo aan loo cadde galayo ilaa iyo Zeylac oo aan weydiisanay magan yaatay 88 kadibna la qaado Boor Maleegi waa tahay Abdalla in waxaad ii sheegtay in caqabadaha badan ay ku soo wajaheen arrimaha siyaasadda ka markaana 35 sano u dambeeyay inaad ku dhex jirtay bal caqabadahaasi ka wiiyay labaad oo soo koobay maxaad ka cabsataa horta walaal waa mid oo in taariikhan markaan kuu sheego in ummada Soomaaliland iyo ummada Soomaaliyeed ummada Djibouti iyo ummada Ethiopia ma aragtay markaan isku sharaxo waanika kale haatay in activist-ka erayar baan necebahay oo aan jeclayn marka la yiraahdo in mucaarid
هناك معارض غير جيبوتية مجرو وحاول بس يدرك هيا أنورن كرا معارض وقت حاضر كأفريقيا كجرا والله وبالله وتالله وفيري فيو ويري يعني سببتها إرجع معارض كأفريقيا لشيعايو بجيبوتي لشيعايو وحول بلي هاي دوني خاطئ على شو شغيستي مركا إرجعس إنكوا راليجا أنا كمركا ليجا ليجي هو وحن جعل هنا ليرا سلطان عبد الله البركاني معارض ما هي وحوين وحقوق إنسان كأطوارا وما در هرج بتو وكذا شيء. مركا تاس درات دبعت بدل ما كلكم لكن الحمد لله رب العالمين وامضوا تاريخان وحن جلي إن رجع سياسيين تسوماليا يهدين نقطة تلس كما دركتي إثيوبيا يهدين نقطة تلس كما دركتي إريتريا نيك كلها تي ما ذا حد يمرتي هالجمياشي لفريست يان كمذا وح كمذا مركان سوقاته إلى يوم حديثي جنرال عيديد كو درينا بان سكو عرقني وح كمذا مرت عمر جيس سجن درينا بان سكو عرقني وح كمذا مرت عبد الرحمن طول إلى يوم حديثي سجن درينا بان سكو عرقني ومركا عبد الرحمن طول مركان درينا بان سكو عرقني وح إنه لجوي نكلا إلى توكي أي مك بيع مشترك كا مرت هالجيسة جوجا الأوتيل ككله وح كلون مدرك تيان مرتي النقضي دول إلهي أنا حريصي حاجي إبراهيم عقال سنة كمركوها لبدا يكون وأنا لجوجي هالجيسة وحن كلون حبس ككل جرني أنا صاحب إيرهن إلهي أنا حريصي مدحوني الصومالية عبد الله يوسف أنا مدركتي مدحونا مدركتي بودلان مركا غنتي حسب كنتي إن أو مركي أن سيبر لجوجي أو هالك مركان أن ملك تابسلو كلوات مرت شن جربان محمد سياد بري عن سرقني إن لوجر وح ييجي محمد سياد بري عبد مدوري صدق جرن وح ييجي مرتي إن عن سرس عني إن إلى يوم حرس إن قدومي مرت أورك هو يك الصوماليات سلانتي لورنجري مرايا جراد إلى يوم حرس مكا شن تابري شن تاجر إن سياد بري عن سرقني مكي وقدم بيا غير جيبوتي ومحمد سياد بلا فريستو ولا شيكستو أنا وها. مثلاً تاريخان سوق لك راه. أمنا كان وح كشيء كرا. إن ما نتي وحسن قولت إسماعيل عذر قيلي. أي دبابة كسر قليل المدرسة اللي عدى. أي كدرة المدرسة أيضا كي كستم كمدرسة. إن جوجي المدرسة اللي عدى. ما نتاس ما نتي كذا بيسي وأمر كان مدرسة محمد سياد بري مدرسة. أنا سار كنا ولا شيكستن وليه. بل بلكي أنا حريي بلكي أنا ألقني سلطان عبد الله الدبركالو يا ما أنت أنا كوارد يقول سوق علي وكلوات لوري صدّن من أو أمتي مدركتي الصوماليات كجري لي عدا بس مركي اللي ودي حسن قلت يا ترس كجوتينا وعند كجوا بين الهدين دولتي محمد سياد بري يا مدركتي جهاد نقول سمعنا سو جهاد تبان مارك أرتين الرجع عليني جهاد تبعين marka waa taariikh waa taariikh tamar kan soo dhaafo in runtii dhibaatooyin badan baan kala kulmay oo halkan ma aragtay aan ku soo koobayn ku dhawaad ma aragtay todoba jeer oo dila iyo Ismaaciil Cudur Geele ma aragtay isku dayay marka runtii xaaladeedu waa xaalad dheer waa halkeyo waa taay Sultan Abdalla ka inu ka imana ama Djibouti weyn ku soo daadagi doona ee laakiin waxaan bal ku weydiin lahaa waxaad ka dhawaajisay inta nimikaad i waramaysay إن محمد حاج إبراهيم عقال أدمغنغليو أدو تيميد بل إن ير نوغا شيكه محمد حاج إبراهيم عقال يا وقتي هاد هرغيسه تيميد وحيابيه هاد ارغتي يا سيدي لوغو سو دوويي يا قابكي ووجهايي وقتياسي جيبوتي قرتو واميدو مركان جيبوتي كبخاي إن نيمبا ارينتا هي قبقابايي او ارينتا سرنتي انو نول ياهي انو دنتي لاو انو دنت ما غرناي سعيد دارني كيلو جيري أيوه وكيل كمدرة الصومالين جبوتي وقتياس إن لابد يكون نكاس كمدرة دبعتها دحمة سري إسماعيل عذر قيلي ووأني كمدرة تي سقوش ندسي وتا لقسوة مسافر جبوتي أو لقسوة طوري حقا يلو يعد نكاس سعيدارة دون نولي أي أكما كسران عيا وأني كمدرة تي إيه قبن قابي إن أو مدرة عيال يسودويو وأنا مركز هرقيس اللي يسودويين وعنا مرتي دولدد او وحان دقنا هرقيسة كلاب إن واميلو محمد سياد باري وقتها ستوسي سكمان ارق سببا
محمد سياد بري محمد سياد بري مس محمد حاج جبران قال مير انا وعن وجهه ما هو حاج جبران قال بان شيغايا صح صح تاريخنا لبدي كن وعلى لبدي كن وين مكرتي صح إن هذا سنقطة وقت جاس إن كل شيء كل ما بنك السعد دارة يا إيه قبنا قابيين إن إنه حجبان عقال السود ويو إن ما نورك ويا حجبان عقال أنا مرتديسا وامله نبغى نسرقني أو السود ويو يسونا وما كان مدحون كحيلين كها بين حاجبين عقال وأيوه والدائر يالكاين وهم ارتقاضي هوتيل منصوب وقضي قسمية قضي شرف وهالك اسماء ارتان كولا قضيني أنا سعيد دارة ينين لورنجري قاسم إلهون حريستي ورنتي وزيرها وكسو جد القبيل كده بورسي قاسم ورنتي سوما إلهون حريستي إلهون حريستي مركا مرتين دوليد بانكوا قضي شرف بلاي قسمية مارتي هوتيل منصوب هوتيل ماني سافر رستوران بو ابريغاس ان او مغعيش داير يلا مارتي مرتداس مغعيس او كو حدلاي مارتي ابراهيم عقال هلكا ايغو خاسومديي قدمنا اقل كيس يان معزوم كو اه او هلكاس ان فدي كو قادناي انيغا يا سعيد داير iyo ايشك ان قاسم نيكا ودغا الهون حريسته وسيرخا iyo نين كاله او مغعيس ان هلكا مكان كا شيغين او ادغونا ان مادتان سي مادتي غار ان كوغو معنيي وكاولز قدمنا مرتين ان هرجيسه وان كبحي او نفتي ذا خطر قشي نفتي ذا يا خطر قشي او ولي غدري غاري يا غدري غاري مركز ان سببته لي دي غاران مرتان كو شيغايا وان غرت سببته لي دي غاري waxa weyn waa ninkii ugu horeeyay ee hargeysa soo dhan jooga in maxkamada hargeysa qoraal u qoray oo ku eedeeyay in uu ismaaciil geeli todobaatan nin oo cafara oo ku dilay genocide deegaanka leera caashada waqtigaas ma gartay walaal ismaaciil cudur geelana marka amarka dhiibay ninka dilay ee raga cafareed ku dilay caashada oo barigaas ee haamartay jabhada marka USF ku jiray Union Somali Front jabhadaas oo ninkaas uu ka tirsanaa waa ninka taliyaha ciidanka jamhuuriya ee maanta madaxtay ismaaciil cudur geela ilaaliya ee loo yaqaan Maxamed Jaamac يا كدلة عفرتا سوى أمرك إسماعيل عدر قيلة يا أمرك جنرال زكريا أمرك هو قاضن عيا مركا سيئة دلاتي أرنتا أسمرك هالكاس عن صوبان ديجي وحاي ورأيستي بي بي سي دوي ورأيستي وحا كميدة مدرتي ورياها بي بي سي دوي إن سعيد عيدان جعالي سوما أحمد سعيد عيدان أحمد سعيد عيدان أحمد سعيد عيدان أحمد سعيد عيدان وحي ورأيستي إن هرقسة كلاب isaga iyo maratay in jiraayid ka maratay jamhuuriyad leera oo ninka madaxdu ku yahay Xasan Saciid in iyo dhalinyar soo maray ka socota maratay radio Hargeysa halkaaba ugu wareesteen oo aan ku macneeyay oo u sheegay inuu Ismaaciil cudur geele uu yahay cudur geele uu yahay dilaaga afartalka ku dilay oo halkaas ku ceebeenayay umada Soomaaliland khasuusan umada Galabuursi iyo umada Isaa marka taa daraadeed nafteedu khatar bay gashay oo waxa weeyaan Ismaaciil cudur geele nin madaratay xiniyale umba hargeysa madarad ku dhawaaqi kara waqtigaas oo oran kara waa dilaa ilaaqaadka Soomaaliland waqtigaaya Jabuuti u xumaayo waa in la soconaa waqtigaad ka sheekeyso waka waa hay isku ficniin taaba ka igreen xigan soo dhaweeyo waat waana mido nafteedu markaa bay khatar gashay in waa mido waxaan doonayaa halkan inaan madaxtan ugu mahadceliyo in wasiir Cali Umar Xoorxoon oo markaa agaasimaha guud ee dikada maraya dikada berbero ah halkaas laba mar ka baay taalay oo maraakiib kalumeysiga oo markaas aan maraakiibteeda maadagtay aan hawl gelinayay xagga kalumeysiga oo Cali Umar Xoorxoon oo halka gacaniga siiyay markay noqoto madaragtay xagga madaragtay in bensinki aan markabkayga ku hawlgalay in waa mid tadina waxaan ka baxay maraakiibteena waan ka qaatay xagga iyo boosaasan dee oo Abdullahi Tuban u tahay waa arin very sensitive oo aad u kulul en kulli taariikhdu ma aha mid laga gayoonayo oo taariikh badan oo Soomaalida iyo mandaqada geeska aanu ku noolnahay ayaad wax badan ka haysa sifiican Sultan Abdullah Dabarkale waa tahay kulli in badanna waad nooga warantay sidaad aragtaa hoggaaminta madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo muddo dheer imi ka haystay talada dalkaasi dawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaa qaybta koowaad
qaybta labaadna waxaad kala socon doontaan halkani Arabsiya News iyo xugwaranka Suldaan Cabdalle Dabarkaale xaadirkana hoggaamiya mid ka mid ah xisbiyada mucaaridka ee dalkaasi Jabuuti.